ma qabto dad jiro oo Soomaaliyeed oo haddaba jira nabadaysan barwaaqaysanatiin Soomaali inteeda kalena colaad idin ma qabto wax kasta oo na dhaxmaray oo hore oo dhacay xanuun kasta oo hore la dhaafay wax kasta oo tabasho ah oo jirtay ma goyso dhulka qaar kamid ah bixinayna in la yiraahdo marna ee aqoonsiyan ka dalbanayna ma goyso waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed oo waqooyiga Soomaaliyeed degan inaan xusuusiyo taariikhda Itoobiya iyo Eritrea ay ku midoobeen iyo markii dambe meesha ay tagtay inta dadka Eritrea ay ku qaadatay midowgii Itoobiya ay la midoobeen iyo ogolaanshii Itoobiya ay ogolaadeen meesha ay ku dhamaatay iyo intay ku qaadatay wada la sahmiya meeshaas naga ma jirto dawladda Itoobiya waxaan leeyahay dadka reer Itoobiya mar walba darisaan ahayn ismaanaan dooran ilaaha daris naga dhigay waanan ahaan doonaa hal option aan qabnaa nabad inaan ku wada noolaanaan qabnaa option kale noo furan ma laha ayadoo duruufaha maanta geeska Afrika ka taagan ee cimilada isbedeshay climate change uu keenay dadkanagu ay la tacaalayaan ayada oo maanta la og yahay argagixisada geeska Afrika ka jirta dadkanagu inay la tacaalayaan ayadoo la og yahay badda cas ee hadda la hadalaya xaaladeedu sida ay tahay oo cadawiyada faraha badan maanta ay geeygan geeska Afrika ay ka jiraan in yaro shidaal lagu sii shubaahay sax ma ah Soomaaliya Itoobiya macaamilkeedii sanadihii dambe Prime Minister Abiy Ahmed waxaan leeyahay faragelintii Mala Zanaawi markuu Itoobiya madaxda ka Soomaaliya uu ku sameeyay Al-Shabaab ka dhashay shabaab ka hor ma joogin dalkan maanta oo aan shabaabka ka adkaanay oo baabi'intoodii ay joogno oo ay madaxdoodii mas'uuliyiintoodii isu soo dhiibayaan oo dhulkii in badan oo kamida aan ka hayn inta kale aan ku sii socono fursad kale in loo abuuro shabaabku ay soo istaaga xalaya ugu dambeysay degdegsiyo waad maqlayseen shabaabku waxay ku hadlayeen cali dheera xal wuxuu ku hadlayay waa maqlayseen fursad kale iyo slogan kale oo dhalinyaradeenna ama nationalists ha ahaadaan ama wadaadaha ahaadaan si uu u fogaaday lagu soo recruit gareeyay shabaabku ay ku helaan dhalinyaro badan oo ay soo xereystaan oo ciidan u noqoto ayadoo maanta dhalinyarada ay ka soo wada tagayso arintan waa arin kale oo fursad kale abuurayso waay nama qabato Soomaali haddaan nahay meel kasto aan joogno gobolka geeska Afrikana ma qabato gobolkan hadduu la tacaalaya oo meel kasto colaadi ka hursan tahay Soomaaliya xidig soo iftiintay oo gobolka geeska Afrika ka soo dhax iftiintay oo nabad iyo maxaan ku deganaanshiyo u sii socota ayay ahayd waa ka xunnahay in ay arintaani soo dhacdo xilli ay sidaas ay muxuu ahaay arinta ahayd oo shabaab oo sii dhimanayana aan tallaabooyinka aan qaadaynahay ay dhiig ku shubaan aad iyo aad ayaan uga xunnahay dadka reer Soomaaliland ee walaalaha ah mar kale waxaan leeyahay walaalayaal colaad iyo dhibaato idinka soo jirta halkan waxa idinka soo jiraahay waa walaalo walaaluhuna waxa la yiraahdaa amal walaal ama carada walaalka gashay amankay gashaha la yiri carabkaana looga bixiyaa macnaheedu waxay tahay walaalka hadii uu ka caroodo hadee waa walaalka xagee tagaya bariyo gooni yeelaya laakiin marka dambe aad la hadasho carabka looga bixiyaa macnaheedu waxa waa la wada hadlaa wada hadalkiyaan ogolayn wanaagan ogolayn waligeen isku madayin gobnimada Soomaaliya sovereignty-ga dalka Soomaaliya ee dawladda federaalka ah iyo golayaasheedan ay mas'uulka ka yihiin in lagu cadaadiyo wax loogu dhimo maxaan ku iraahdaa lagu waxay Somaliland weligan kamaanaan shaqeyn hadday colaadi ka dhaxdhacda dhaxdoodana mar walba hadalkeenu wuxuu ahay hal la dago hal la dejiyo hal la heshiyo oo hal la nabadoobo
وان كشقيني وانا كشقينينا ولنا waa kasii shaqeyn doona ka caajizi mayna dialira laakiin dalku waxaan rabaa dalka annagu ma lihin annaga maanta joogna ee talada joogna mustawa kasta talada aan ku joognay dhulka annaga ma lihin sifa aan awood iyo aan u leenahay inaan bixinana ma jirto awood sharciyeed iyo awood damiir iyo dadnimo oo nasiinaysa dhulkeenna qaar inaan bixinna ma jirto dhulka waxaa iskale generationska soo socda ee qarniyaasha soo socda Soomaalida ee jiri doona ayaa iskale geyiga sidaa daraaddeed waxaan annagu lahayn awood u malihin inaan bixinno wada noolaansho iskaashi dhaqaale waa waxa aan raadinayno oon suuqa bariga Afrika aan uga mid noqonnay oon muxuu ahaaye Horn Economic Integration Initiative ka la yiraahdo aan u wadno wax uga shaqaynaynay gobolkaana inuu wada barwaaqoobo oo maxaan ku iraahdaay wada nabadooban ka raadinayna ka shaqaynayn kamaanaan shaqaynayn inaan gobolkaas weynaan jiriyo hayna Soomaaliya dhexdeeda inaan cunfi colaad ku soo celin mashrabno walaalayaal shalayna waa naga go'nayd maantana wili waa naga go'an tahay taako dhulka Soomaaliya kamid ah inay baxda ma ogolin sifa aan ku bixi karnana ma lihin andagu sidaan horeyba ummadda Soomaaliyeed uga ballan qaaday haddaan madaxweyne ahay iyo haddaanan ahaynba taaka dhulka Soomaaliya kamid ah inay baxda waa ku celinaya taaka dhulka Soomaaliya inay baxda ma ogolin aan isku kaashanno dalkanaga inaan difaacano aan isku kaashanno inaan ilaalino geyigeenna wada jirkiisa Soomaaliya ayadoo intaan ka taag daran ayaan ay soo ilaashatay dhulkeeda caalamkana waa uga mahad celinaynaa nagu kaalmeeyey inaan dhulka ilaashano maanta waa ka taagroonahay intii hore hadday tahay xag dowladnimo hadday tahay hay'ado dowladeed iyo hadday tahay diblomaasiyadda muruqa diblomaasiyadda aan leenahay hadday tahay intii hore waa ka taagroonahay waxaan mar kale baaq u jeedinayaa dowladda Ethiopia wax badan oo wanaagana way naga soo dhaxeeyeen wax badan oo wanaagana way noo madlanaayeen jihadaas aad bisha 1 January u jeesateen ka soo jeestaan lana wado idinka dad jiro oo Soomaaliyeed oo haddaba jira nabadaysan barwaaqaysanatiin Soomaali inteeda kalena colaad idin ma qabto wax kasta oo na dhaxmaray oo hore oo dhacay xanuun kasta oo hore la dhaafay wax kasta oo tabasho ah oo jirtay ma gooyso dhulka qaar kamid ah bixinayna in la yiraahdo marna ee aqoonsiyaan ka dalbanayna ma gooyso waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed oo waqooyiga Soomaaliya degan inaan xusuusiyo taariikhda Ethiopia iyo Eritrea ay ku midoobeen iyo markii daba meesha ay tagtay inta dadka Eritrea ay ku qaadatay midowgii Ethiopia ay la midoobeen iyo ogolaanshii Ethiopia ay ogolaadeen meesha ay ku dhamaatay iyo intay ku qaadatay wada la sahmiya meeshaas naga ma jirto dowladda Ethiopia waxaan leeyahay dadka reer Ethiopia mar walba darisaan ahayn ismaanaan dooran ilaah daris naga dhigay waanan ahaan doonaa hal option aan qabnaa nabad inaan ku wada noolaanaan qabnaa option kale noo furan ma laha ayadoo duruufaha maanta geeska Afrika ka taagan ee cimilada isbedeshay climate change uu keenay dadkanagu ay la tacaalayaan ayada oo maanta la og yahay argagixisada geeska Afrika ka jirta dadkanagu inay la tacaalayaan ayadoo la og yahay badda cas ee hadda la hadalaya xaaladeedu sida ay tahay oo cadawiyada faraha badan maanta ay geeyigan geeska Afrika ay ka jiraan in yaro shidaal lagu sii shubay sax ma ah Soomaaliya Ethiopia macaamilkeedii sanadihii dambe Prime Minister Abiy Ahmed waxaan leeyahay faragelintii Mala Zanaawi markuu Ethiopia madaxda ka Soomaaliya uu ku sameeyay shabaab ka dhashay shabaab ka hor ma joogin dalkan
maanta oo aan shabaabkii ka adkaanay oo baabi'intoodii ay joogno oo ay madaxdoodii mas-uuliyiintoodii isu soo dhiibayaan oo dhulkii in badan oo ka mida aan ka hayn inta kalena aan ku sii soconno fursad kale in loo abuuro shabaabku ay soo istaagaan xalaya ugu dambeysay degdegsiinyo waad maqlayseen shabaabku waxay ku hadlayeen cali dheere xalay wuxuu ku hadlayay waad maqlayseen fursad kale iyo slogan kale oo dhallinyaradeenna ama nationalistis ha ahaadaano ama wadaadda ha ahaadaano ee si uun u fogaaday lagu soo rikruut gareeye shabaabku ay ku helaan dhallinyaro badan oo ay soo xeraystaan oo ciidan u noqoto ayadoo maanta dhallinyaradii ay ka soo wada tegayso arrintaani waa arrin kaleoo fursad kale abuurayso waaye nama qabato soomaali haddaan nahay meel kastoo aan joogno gobolka geeska afrikana ma qabato gobolkan hadduu la tacaalayaa oo meel kasta colaadi ka hursan tahay soomaaliya xidig soo iftiintay oo gobolka geeska afrika ka soo dhex iftiintay oo nabad iyo maxaan ku raha deganaanshiyo u sii socota ayay ahayd waa ka xunnahay in ay arrintaani soo dhacdo xilli ay sidaas ay muxuu ahaay arrinta ahayd oo shabaaboo sii dhimanayana aan tallaabooyinka aan qaadaynaah ay dhiig ku shubaan aad iyo aad ayaan uga xunnahay dadka reer somalilan ee walaalaha ah mar kale waxaan leeyahay walaalayaal colaad iyo dhibaato idinkama soo jirto halkan waxaa idinka soo jiraahay waa walaalo walaaluhuna waxaa la yidhaha camal walaal ama carada walaalka gasha camankay gashaahaa la yidhi carabkaana looga bixiyaa macnaheedu waxay tahay walaalkaa haddii uu kaa caroodo haddee waa walaalka xaggee tegayaa barye unbuu isgooni yeelayaa laakiin marka dambe haddaad la hadasho carabkaa looga bixiyaa macnaheedu waxa waaye waa la wada hadlaa wada hadalkiiaan ogolayn wanaagaan ogolayn weligeen iskuma dayin gobnimada soomaaliya sovereigntiga dalka soomaaliya ee dowladda federaalka ah iyo golayaasheedan ay mas-uulka ka yihiin in lagu cadaadiyo wax loogu dhimo maxaanku idhahdaye lagu waxeeyo somalilan weligeen kamaanaan shaqayn hadday colaadi ka dhexdhacda dhexdoodana mar walba hadalkeennu wuxuu ahay hala dego hala dejiyo hala heshiiyo oo hala nabadoobo waan ka shaqaynay waana ka shaqaynaynaa welina waa kasii shaqayn doonaa ka caajisi mayna haddii aan yidhaah laakiin dalku waxaan rabaa dalka annagu ma lihin annaga maanta joogna ee talada joogna mustawo kasta talada aan ku joognay dhulka annaga ma lihin sifo aan awood iyo aan u leenahay inaan bixinana ma jirto awood sharciyeed iyo awood damiir iyo dadnimo oo na siinaysa dhulkeenna qaar inaan bixinna ma jirto dhulka waxaa iskale generationska soo socda ee qarnayaasha soo socda soomaalida ee jiri doona ayaa iskale geyiga sidaa daraaddeed waxaanan annagu lahayn awood uma lihin inaan bixinno wada noolaansho iskaashi dhaqaale waa waxa aan raadinayno oon suuqa bariga africa aan uga mid noqonnay oon muxuu ahaaye home economic integration initiative-ka la yihahdo aan u wadno on wax uga shaqaynaynay gobolkaana idoon wada barwaaqoobo oo maxaanku idhahdaye wada nabadoobaan ka raadinaynaan ka shaqaynayn kamaanaan shaqaynayn inaan gobolkaas weynaan jiryo hayna soomaaliya dhexdeeda inaan cunfi colaad ku soo celma rabno walaalayaal shalayna waa naga go'nayd maantana weli waa naga go-an tahay taako dhulka soomaaliya ka mid ah inay baxda ma ogolin sifo aan ku bixi karnana ma lihin annagu sidaan horeyba ummadda soomaaliyeed uga ballan qaaday haddaan madaxweyne ahay iyo haddaanan ahaynba taaka dhulka soomaaliya ka mida inay baxda waa ku celinayaa taaka dhulka soomaaliya inay baxda ma ogolin aan isku kaashanno dalkanaga inaan difaacanno aan isku kaashanno inaan ilaalinno geyigeenna wada jirkiisa soomaaliya ayadoo intaan ka taag daran ay soo ilaashatay dhulkeeda
caalamkana waa uga mahad celinaynaa nagu kaalmeeyey inaan dhulka ilaashano maanta waa ka taagroonnahay intii hore hadday tahay xag dowladnimo hadday tahay hay-ado dowladeed iyo hadday tahay diblomaasiyadda muruqa diblomaasiyadda aan leenahay hadday tahayba intii hore waa ka taagroonnahay waxaan mar kale baaq u jeedinayaa dowladda Ethiopia wax badan oo wanaagana way naga soo dhaxeeyeen wax badan oo wanaagana way noo madlanaayeen jihadaas aad bisha 1 January u jeesateen ka soo jeestaan lana wado idinka dad jiro oo Soomaaliyeed oo haddaba jira nabadaysan barwaaqaysanatiin Soomaali inteeda kalena colaad idin ma qabto wax kasta oo na dhaxmaray oo hore oo dhacay xanuun kasta oo hore la dhaafay wax kasta oo tabasho ah oo jirtay ma gooyso dhulka qaar kamid ah bixinayna in la yiraahdo marna ee aqoonsiyan ka dalbanayna ma gooyso waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed oo waqooyiga Soomaaliyeed degan inaan xusuusiyo taariikhda Ethiopia iyo Eritrea ay ku midoobeen iyo markii daba meesha ay tagtay inta dadka Eritrea ay ku qaadatay midowgii Ethiopia ay la midoobeen iyo ogolaanshii Ethiopia ay ogolaadeen meesha ay ku dhamaatay iyo intay ku qaadatay wada la sahmiya meeshaas naga ma jirto dowladda Ethiopia waxaan leeyahay dadka reer Ethiopia mar walba darisaan ahayn ismaanaan dooran ilaaha daris naga dhigay waanan ahaan doonaa hal option aan qabnaa nabad inaan ku wada noolaanaan qabnaa option kale noo furan ma laha ayadoo duruufaha maanta geeska Afrika ka taagan ee cimilada isbedeshay climate change uu keenay dadkanagu ay la tacaalayaan ayada oo maanta la og yahay argagixisada geeska Afrika ka jirta dadkanagu inay la tacaalayaan ayadoo la og yahay badda cas ee hadda la hadalaya xaaladeedu sida ay tahay oo cadawiyada faraha badan maanta ay geeygaan geeska Afrika ay ka jiraan in yaroo shidaal lagu sii shubaahay sax ma ah Soomaaliya Ethiopia macaamilkeedii sanadihii dambe Prime Minister Abiy Ahmed waxaan leeyahay faragelintii Mala Zanaawi markuu Ethiopia madaxda ka Soomaaliya uu ku sameeyay ashabaab ka dhashay shabaab ka hor ma joogin dalkan maanta oo aan shabaabka ka adkaanay oo baabi'intoodii ay joogno oo ay madaxdoodii mas'uuliyiintoodii isu soo dhiibayaan oo dhulkii in badan oo kamida aan ka hayn inta kale aan ku sii socono fursad kale in loo abuuro shabaabku ay soo istaaga xalaya ugu dambeysay degdegsiyo waad maqlayseen shabaabku waxay ku hadlayeen cali dheere xal wuxuu ku hadlayay waad maqlayseen fursad kale iyo slogan kale oo dhalinyaradeenna ama nationalists ha ahaadaan ama wadaadaha ahaadaan si u fogaaday lagu soo recruit gareeyay shabaabku ay ku helaan dhalinyaro badan oo ay soo xereystaan oo ciidan u noqoto ayadoo maanta dhalinyaradii ay ka soo wada tagayso arintan waa arin kale oo fursad kale abuurayso waay nama qabato Soomaali haddaan nahay meel kasto aan joogno gobolka geeska Afrikana ma qabato gobolkan hadduu la tacaalaya oo meel kasto colaadi ka hursan tahay Soomaaliya xidig soo iftiintay oo gobolka geeska Afrika ka soo dhax iftiintay oo nabad iyo maxaan ku deganaanshiyo u sii socota ayay ahayd waa ka xunnahay in ay arintaani soo dhacdo xilli ay sidaas ay muxuu ahaay arinta ahayd oo shabaab oo sii dhimanayana aan tallaabooyinka aan qaadaynahay ay dhiig ku shubaan aad iyo aad ayaan uga xunnahay dadka reer Soomaaliland ee walaalaha ah mar kale waxaan leeyahay walaalayaal colaad iyo dhibaato idinka soo jirta halkan waxa idinka soo jiraahay waa walaaluhuna waxa la yiraahdaa amal walaal ama carada walaalka gashay amankay gashaha la yiri carabkaana looga bixiyaa macnaheedu waxay tahay walaalka hadii uu ka caroodo
هذا وولالك حاجات تجي بريء قولي لي لكن مركز بعد هذا الشو عرب كان لو قبح يا معناه حواي والله وضع هذا الكيان أقولين وناجان أقولين ولجين اسكمدين قبل ماذا الصومالي sovereignty كدلك الصومالي الدولة الفدرال كا يقولياش إذا أي مسؤول كيهين إن لو عذاديو وحلوه دمو ومحانكو إراداي لو حي الصومالي لان ولجين كمان نشقين هذا على هذا كده على دحدو ذنه مرول بعض الكين وحو هاي هل الدجو هل الدجيو هل هالشيء هل النبذوب وان كشقيني وانا كشقينينا ولنا وكسي شقين دونا كعاجز مينا دي أليرا لكن دلكو waxaan rabaa dalka annagu ma lihin annaga maanta joogna ee talada joogna mustawa kasta talada aan ku joognay dhulka annaga ma lihin sifa aan awood iyo aan u leenahay inaan bixinana ma jirto awood sharciyeed iyo awood damiir iyo dadnimo oo na siinaysa dhulkeena qaar inaan bixinna ma jirto dhulka waxaa iskale generationska soo socda ee qarniyaasha soo socda Soomaalida ee jiri doona ayaa iskale geyiga sidaa daraadeed waxaan annagu lahayn awood u maleeyin inaan bixino wada noolaansho iskaashi dhaqaale waa wax aan raadinayno oo suuqa bariga Afrika aan uga mid noqonay on muxuu ahaay home economic integration initiative ka la yiraahdo aan u wadno wax uga shaqeynaynay gobolkaana idoo wada barwaaqoobo oo maxaan ku iraahdaay wada nabadooban ka raadinayna ka shaqeynayn kamaanaan shaqeynayn inaan gobolkaas weynaan jiriyo hayna Soomaaliya dhexdeeda inaan cunfi colaad ku soo cilmo rabno walaalayaal shalayna waa naga go'nayd maantana wili waa naga go'an tahay taako dhulka Soomaaliya kamid ah inay baxda ma ogolin sifa aan ku bixi karnana ma lihin andagu sidaan horeyba ummadda Soomaaliyeed uga ballan qaaday haddaan madaxweyne ahay iyo haddaanan ahaynba taaka dhulka Soomaaliya kamid ah inay baxda waa ku celinaya taaka dhulka Soomaaliya inay baxda ma ogolin aan isku kaashano dalkanaga inaan difaacano aan isku kaashano inaan ilaalino geyigeena wada jirkiisa Soomaaliya ayadoo intaan ka taag daran ayaan ay soo ilaashatay dhulkeeda caalamkana waa uga mahad celinaynaa nagu kaalmeeyay inaan dhulka ilaashano maanta waa ka taagroonahay intii hore hadday tahay xag dowladnimo hadday tahay hay'ado dowladeed iyo hadday tahay diblomaasiyadda muruqa diblomaasiyadda aan leenahay hadday tahay intii hore waa ka taagroonahay waxaan mar kale baaq u jeedinayaa dowladda Ethiopia wax badan oo wanaagana way naga soo dhaxeeyeen wax badan oo wanaagana way noo madlanaayeen jihadaas aad bisha 1 January u jeesateen ka soo jeestaan lana wado idinka dad jiro oo Soomaaliyeed oo haddaba jira nabadaysan barwaaqaysanatiin Soomaali inteeda kalena colaad idin ma qabto wax kasta oo na dhaxmaray oo hore oo dhacay xanuun kasta oo hore la dhaafay wax kasta oo tabasho ah oo jirtay ma gooyso dhulka qaar kamid ah bixinayna in la yiraahdo marna ee aqoonsiyan ka dalbanayna ma gooyso waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed oo qoyska Soomaaliyeed degan inaan xusuusiyo taariikhda Ethiopia iyo Eritrea ay ku midoobeen iyo markii daba meesha ay tagtay inta dadka Eritrea ay ku qaadatay midowgii Ethiopia ay la midoobeen iyo ogolaanshii Ethiopia ay ogolaadeen meesha ay ku dhamaatay iyo intay ku qaadatay wada la sahmiya meeshaas naga ma jirto dowladda Ethiopia waxaan leeyahay dadka reer Ethiopia mar walba darisaan ahayn ismaanaan dooran ilaaha diris naga dhigay waanan ahaan doonaa hal option aan qabnaa nabad inaan ku wada noolaanaan qabnaa option kale noo furan ma laha ayadoo duruufaha maanta geeska Afrika ka taagan ee cimilada isbedeshay climate change uu keenay dadkanagu ay la tacaalayaan ayada oo maanta la og yahay argagixisada geeska Afrika ka jirta
dadkanagu inay la tacaalayaan ayadoo la og yahay badda cas ee hadda la hadalhaya xaaladeedu sida ay tahay oo cadawiyada faraha badani maanta ay geeyigaan geeska Afrika ay ka jiraan in yaroo shidaala lagu sii shubaahay sax ma ah Soomaaliya Itoobiya macaamilkeedii sanadihii dambe Prime Minister Abiy Ahmed waxaan leeyahay faragelintii Mala Zanaawi markuu Itoobiya madaxda ka Soomaaliya uu ku sameeyay Al-Shabaab ka dhashay shabaab ka hor ma joogin dalkan maanta oo aan shabaabka ka adkaanay oo baabi'intoodii ay joogno oo ay madaxdoodii mas'uuliyiintoodii isu soo dhiibayaan oo dhulkii in badan oo kamida aan ka hayn inta kale aan ku sii socono fursad kale in loo abuuro shabaabku ay soo istaa xalaya ugu dambeysay degdegsiyo waad maqlayseen shabaabku waxay ku hadlayeen cali dheere xalay wuxuu ku hadlayay waa maqlayseen fursad kale iyo slogan kale oo dhallinyaradeenna ama nationalists ha ahaadaan ama wadaadda ha ahaadaan si uu u fogaaday lagu soo recruit gareeyay shabaabku ay ku helaan dhalinyaro badan oo ay soo xereystaan oo ciidan u noqoto ayadoo maanta dhalinyaradii ay ka soo wada tagayso arintan waa arin kale oo fursad kale abuurayso waay nama qabato Soomaali haddaan nahay meel kasto aan joogno gobolka geeska Afrikana ma qabato gobolkan hadduu la tacaalayaa oo meel kasta colaadi ka hursan tahay Soomaaliya xidig soo iftiintay oo gobolka geeska Afrika ka soo dhax iftiintay oo nabad iyo maxaan ku deganaanshiyo u sii socota ayay ahayd waa ka xunnahay in ay arintaani soo dhacdo xilli ay sidaas ay muxuu ahaay arinta ahayd oo shabaab oo sii dhimanayana aan tallaabooyinka aan qaadaynahay ay dhiig ku shubaan aad iyo aad ayaan uga xunnahay dadka reer Somaliland ee walaalaha ah mar kale waxaan leeyahay walaalayaal colaad iyo dhibaato idinka soo jirta halkan waxa idinka soo jiraahay waa walaalo walaaluhuna waxa la yiraahdaa amal walaal ama carada walaalka gasha amankay gashaha la yiri carabkaana looga bixiyaa macnaheedu waxay tahay walaalka hadii uu ka caroodo hadee waa walaalka xagee tagaya bariye gooni yeelaya laakiin marka dambe hadaad la hadasho carabka looga bixiyaa macnaheedu waxa waa la wada hadlaa wada hadalkiyaan ogoleyn wanaagaan ogoleyn waligeen isku madayin gobnimada Soomaaliya sovereignty-ga dalka Soomaaliya ee dawladda federaalka ah iyo golayaasheedan ay mas'uulka ka yihiin in lagu cadaadiyo wax loogu dhimo maxaan ku iraadaayo lagu waxay Somaliland weligan kamaanaan shaqeyn hadday colaadi ka dhaxdhacda dhaxdoodana mar walba hadalkeenu wuxuu ahay hal la dago hal la dejiyo hal la heshiiyo oo hal la nabadoobo waan ka shaqeynay waana ka shaqeynaynaa welina waa ka sii shaqeyn doonaa ka caajizimayna dialira laakiin dalku waxaan rabaa dalka annagu ma lihin annaga maanta joogna ee talada joogna mustawa kasta talada aan ku joognay dhulka annaga ma lihin sifa aan awood iyo aan u leenahay inaan bixinana ma jirto awood sharciyeed iyo awood damiir iyo dadnimo oo nasiinaysa dhulkeena qaar inaan bixinna ma jirto dhulka waxa iskala generationska soo socda ee qarniyaasha soo socda Soomaalida ee jiri doona ayaa iskala geeyiga sida daraadeed waxaan annagu lahayn awood u maleeyin inaan bixino wada noolaansho iskaashi dhaqaale waa waxa aan raadinayno on suuqa bariga Afrika aan uga mid noqonay on muxuu ahaay home economic integration initiative ka la yiraahdo aan u wadno wax uga shaqeynaynay gobolkaana idoo wada barwaaqoobo oo maxaan ku iraahdaa wada nabadooban ka raadinayna ka shaqeynayn kamaanaan shaqeynayn inaan gobolkaas weynaan jiriyo hayna Soomaaliya dhaxdeeda inaan cunfi colaad ku soo ceelno walaalayaal
shalayna waa naga go'nayd maantana weli waa naga go'an tahay taako dhulka Soomaaliya kamid ah inay baxda ma ogolin sifo aan ku bixi karnana ma lihin andagu sidaan horeyba ummadda Soomaaliyeed uga ballan qaaday haddaan madaxweyne ahay iyo haddaanan ahaynba taaka dhulka Soomaaliya kamid ah inay baxda waa ku celinayaa taaka dhulka Soomaaliya inay baxda ma ogolin aan isku kaashanno dalkanaga inaan difaacano aan isku kaashanno inaan ilaalino gayigeenna wada jirkiisa Soomaaliya ayadoo intaan ka taag daran ay soo ilaashatay dhulkeeda caalamkana waa uga mahad celinaynaa nagu kaalmeeyey inaan dhulka ilaashano maanta waa ka taagroonnahay intii hore hadday tahay xag dowladnimo hadday tahay hay'ado dowladeed iyo hadday tahay diblomaasiyadda muruqa diblomaasiyadda aan leenahay hadday tahayba intii hore waa ka taagroonnahay waxaan mar kale baaq u jeedinayaa dowladda Ethiopia wax badan oo wanaagana way naga soo dhaxeeyeen wax badan oo wanaagana way noo matlanaayeen jihadaas aad bisha 1 January u jeesateen ka soo jeestaan lana wado idinka dad jiro oo Soomaaliyeed oo haddaba jira nabadaysan barwaaqaysanatiin Soomaali inteeda kalena colaad idin ma qabto wax kasta oo na dhaxmaray oo hore oo dhacay xanuun kasta oo hore la dhaafay wax kasta oo tabasho ah oo jirtay ma goyso dhulka qaar kamid ah bixinayna in la yiraahdo marna ee aqoonsiyan ka dalbanayna ma goyso waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed oo waqooyiga Soomaaliya degan inaan xusuusiyo taariikhda Ethiopia iyo Eritrea ay ku midoobeen iyo markii dambe meesha ay tagtay inta dadka Eritrea ay ku qaadatay midowgii Ethiopia ay la midoobeen iyo ogolaanshii Ethiopia ay ogolaadeen meesha ay ku dhamaatay iyo intay ku qaadatay wada la sahmiya meeshaas naga ma jirto dowladda Ethiopia waxaan leeyahay dadka reer Ethiopia mar walba darisaan ahayn ismaanaan dooran ilaaha daris naga dhigay